iyadoo dhowaan taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan uu jirjir ayd ku qabtay xafiiskiisa magaalada muqdisho uu ku eedeeyey qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay ay iibsadeen dhul uu leeyahay ciidanka asluubta soomaaliyeed oo ku yaala degmada kaaraan ee gobolka banaadir iyadoo hadalka shirka jaraa'id ee taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed kadib uu soo baxay falcelin ku aadan hadalka taliyaha haddaba si loo turxanbixiyo eedda taliyaha ciidanka asluubta ee shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay waxaa maanta magaalada muqdisho shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiinta ugu sarraysa rugta ganacsiga iyo warshadaha soomaaliyeed iyadoo madasha ay sidoo kale fadhiyeen shirkadaha eedeynta loo jeediyey muhiimadda ugu weyn ee shirkan ayaa waxa uu ahaa in rugta ganacsiga iyo warshadaha soomaaliyeed ay jawaab ka bixiso eedda loo jeediyey shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha soomaaliyeed maxamuud cabdikariin gabayre ayaa ugu horeen warbaahinta la hadlay waxaase uu sheegay inuu aad kaga xun yahay hadallo uu ku tilmaamay in aysan ku wanaagsanayn in warbaahinta laysku mariyo rugta ganacsiga soomaaliyed waxay u taagan tahay inay horumariso ganacsiga iyo ganacsatada soomaaliyeed inay difaacdo danaha ganacsiga ganacsatadana ay garab istaagto xumaan iyo sababna inay unsur aqaalka daaliman oo madnuumana inaan ahaano annaga oo dhan insha allah haddii laa yidhaahdo waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo rugta ganacsiga waxyaalaha hadda beryahan dambe aan aad uga shaqaynaynay oo aan rabno in ay kusoo kordhaan dalkeena waxaa ka mid ah warshadaynta dalka oo warshadayntu ay tahay waa qaybta ugu muhiimsan oo ama shaqo abuurka ah ama dalka horumarkiisa qaybta ugu weyn ah oo aan isleenahay wax badan ee dalka iyo dadka ka tari doontaa iyo real estateka oo aan isleenahay isagana bilicda magaalada iyo quruxda iyo horumarinta iyo dalxiiska uu qayb ka noqon doonaa labadaas sector aad waxaa moodaa si yaroo dhaawac yar ah inuu uga soo gaaray taliyaha ciidanka asluubta shir jaraa'id oo maalindhood uu qabtay oo ku fiicnayd shirkaasi intuusan qaban in marka hore in wada hadal la kulmo ay ku fiicnayd oo shirkadaha laftigooda oo u yeero markay isfahmi waayeen rugta ganacsigu ay qayb ka noqoto waxaan rajayn lahaa markaas in wax badan oo hadda bannaanka u baxay aysan bannaanka nooga baxeen waxaanna marka in la dhiirigeliyo markasta maalgashiga dalka waxaan kaloo oo xoogaa aad uga xunahay wasiirka cadaaladda oo isaga laftigiisu aan maalintii 29-ka bisha markii uu soo saaray hadalka taliyaha ciidanka oo isla soddonkii isla hadalkii ka ayiday isla markiiba warqad ku ayiday waxay ku ficnayd in la hubsado wararkaasi sababtoo ah shirkadaha dhaawaca gaara ah oo mashriq iyo maqrib loo kala qaada ah waxay ku noqonaysaa muddo inay kasoo kabtaan agaasime ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha soomaaliyeed ciise maxamuud xalane ayaa warbaahinta u akhriyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ku xusnaa warmurtiyeedka ay maanta ka soo saareen shir warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada muqdisho haddaba rugta ganacsiga iyo warshadaha soomaaliyeed waxay soo jeedinaysaa qodobadan kow waxaan cambaaraynaynaa hadalkii ka soo baxay taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed oo dhaawacay labada shirkadood dhul iyo guri iyo barhal waxaan aada uga xunnahay warqaddii ka dambaysay ka soo baxday xafiiska wasiirka cadaaladda ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee sumadeedu ahayd waca aga jiitin xawa shanshan labo eber saddex jiitin labada kun iyo labaatankii kuna taariikhaysneed soddonka bishii saddexaad labada kun iyo labaatankii taageeraysayna dhaawacii taliyaha ciidanka asluubta u geystay una ekayd mu'aamarad lagu hargardaamaynayo shirkadahaas cumar maxamed soomane universal tv muqdisho